سياسي آدن حاجي جامع عبد الله وكمي ده قد قدن يدعو أيا مغالة حرقي سواح وحرم شرفيد وقسميي أردي كمي ده دفعديه كالدوانا ايكا بحي دوكسي ده دن يدعو ايكويا لقبالك ساحل سياسي آدن جامع عبد الله أيا كلان كان وجيد ده وسوق من قابي وحيا هيد إن أولي رقالين أموشيو أردي ده سيدو كلان آيسكوكي مادان إسبرشاقود سياسي آدن جامع وحو هالكا سيدالين يرادا أردي ده وقتي غان نوحكا بارتا جامع ده كالدوان ايدل كوغا جيدي هذا الله يسكوكو جرا درداران دير رقالين إيا دعو سيغو سيغارا عرب كوغو أدكي إناي كفرا آدهيغان وحبرشادا سيدو كلانا اي كدير آدم بالودها كالدوان خاصة مخادرات كدالك كسو بدن ايا وقتيغان الله عليه وسلم إن اغورين إلهي با محادل ينو سورة قرية كلان كان قروح دا بدن مبرتان اسكوكو نمي دا أردي دا جامعا دا كدير تا هر كيسا ايا كسو قلن تبيي اسكول دا دن يدعو دبيل ويني يسلو صباح آد ايا آد ايانو فرحاد بايي تهي انان ادن هور اماتو انتاسو اردي بغلالكا اردي كسو قلن تبيه جامعاده ديگان ايا فرحاد باي نو تهي مريه كسو بحي دن يدعو انان ماان تا اينو الگم كوكودا كولانو كواسو كسو بحي ككلا يمين دمان لحدا قبل اي سومالي لان دردارانا هان واد اركتين واحدين مسؤولين تي يوه قاميه اشي بريتو سيدا درادت وحن إذن كودي رجلين يا ما دام تهين هو جمياشي بريتو وهاي مسؤولية إذن كسارن تهاي دين تينا إسلام كا إيو دت كينا سومالي لان إيو دت كينا سوم غير سومالي لان دركا إيو نفيه نبا مسؤول باك تهين ما دام تهين أقويان كي تجمع ضاي وحبرنا يي مسؤولية ده إن كسب أحدان وايو توجه رسالة دين تمسؤولية بعدين كسرهم واحدين ده الإسلام وانا دين توه وجمدان يكون أفضل سن وقف كإسلام كي إنه إلى عليه مسؤولية دي سنة قرطوا ودين عن كل دردار مايا حلقان وحجرا وحيابا بدن الدنيا دي كلابل بين غطي oo diinta ina goostambeed ka dhigataan wadaadadina imika waxa ay ka gaabiyeen dacwooyinkii shariica iyo isbaraarujintii ee inay uga faa'iideysataan ina diintina ilaashataan oo mas'uuliyadda diinta idinka saarana garataan wadaniyada dalka Soomaaliland ina ugaaga joog wax kasta aad baranaysaan sida dadkii ina dalka mas'uuliyadda iska saartaan ganiyashi britan qotana ay isku dartaan ay isku daydan una diyaar garowdan mas'uuliyadda dalkan iyo dadkan iyo hoggaaminteeda kuna dayataan hoggaamiyashi dunida ee wax kordhin dunida wax ka bedelay taana inay u diyaar garowdan inta ilaalinteedu waxay ku imanaysaa ina afar wax ka fogaataan kow ina ka fogaataan balwadaha waxa ummada la haray waa balwad Soomaali meel kasta ee joogtaba waa qaad sigaar iyo wixii lamida marka waa inay ka fogaataan nadiifna ka noqotaan balwadaha oo ay u diyaar garowdaan dad ka fog oo la dagaalama oo noqotaan awareness ummad sameeyneysa oo jiilalka idinka dambeeyay kuwa iskuulada ku jira balwada uga digtaan balwadu ma aha chaad iyo sigaar waxa kale oo aan idinka digayaa inay ka fogaataan si ay uga mid dhalisaan yoolkiina waa social media waxa loo yaqaan ama baraha bulshada oo runtii waqtiga ugu badan dhalinyarada iyo ardayda iyo dhaqankaba intaba kaga lumo qofka aan ku baraarugsanayn halista uu leeyahay marka ina baraha bulshadana iska ilaalisaano taymkiina jadwal u sameysataan mar saddexaad waxaan idin ku boorinayaa inaad iyadana ka fogaataan siyaasadan madhalayska ah ee dalka meelaha la iska caayaayo ee fadhi ku dirirka aydan kul milmine noqotaan dad wax baranaya oo baranaya hoggaamiye isku diyaarinaya oo haddaa siyaasadda danaynaysaan shuruucda dalka dastuurka baranaya oo noqotaan dad akademiga
وهجاميةش مستقبلك علم يكون غنيزة واحد اللي تجوا حليجي أقون تشقين لهيد يا قلم كشقين لها مل ما تجوا حلي قري يضرب دعية لغو نقدو واحد اللي هرو مركا أقون تيفتين كشقين لهيد مركا أقون تا إن حوج جلسان ووقت جلسان dankooda qaar kamid ah ardaydii kulankaasi goob joog ahaa isla markaasna dugsiyada dan iyo duco kaga soo biiray gobolada kala duwan ee Soomaaliland ayaa halkaasi uga mahadnaqay gudiga dan iyo duco ee hirgeliyay dugsiyadaasi ay ka baxeen si gaar ah waxay ardaydaasi ugu mahadceliyeen siyaasi aadan jaamac oo kulankaasi soo qaban qaabiyay magacaygu waa Cabdi Xasan Ibrahim Maxamed kamida midhihii ka soo baxay ama ardaydii ka soo baxday ee dugsiyada daniyo duco gaar ahaan dugsiga aan ku yaala ee gobolka saaxil waliba degmada Abdaan ee dabal weyne intaasii hadaan kaga soo gudbo waxa sharaf yah inaan maanta akhyaar kala duwan ama arday kala duwan oo ka kala socota labada dugsi aan maanta la kulano waana wax aad loogu farxo ee waxaan aad ugu mahadnaqaya gudiga daniyo duco oo horeeyo Haaji Muuse Dalab ee waan leeyahay Ilaahay cimriga uu siyaadiyo caafimaad taaban ha siiyo inta hadaan kaga soo gudbo agaasimkeeda guud waxa lahaa aadan jaamac oo aan leeyahay Ilaahay adigana miisaanka xasanaadka ugu daro waana markii koowaad maadaama ay tahay insha Allah noqon mayso markii koowaad iyo markii labaad dhowr jeero dambana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan kulmi doono iskuulkana weyn kooda dhareegsanahay waxyaabaha uu soo saaray jiir cusub uu soo saaray akhyaar kala duwan buu soo kordhiyay dad badan nawa wax tar weyn buu yahay waayo waxa ku garanaysaa in wax tar badan soo saaray gobolka Soomaaliland uu yiri gobolkan ka muuqan waxaana kamid aanu ardaydi ka timi gobolka Gabiile inkastoo mar rajix la yiraahdana ardaydi gobolka Gabiile baan ha wana waxyaabaha aan ku soo arkay waxyaabo qurux badan weeyaan halkana waxaan ka balan qaadayaa oo ka qayb qaadanayaa intii taagtaydu tahay 20 geed ayaan iskuulkiisa aan ugu beerno oo taariikh iyo xasuus inoogu noqoto arrajaynaya aan mahadnaqayaa boorka daniyo duco ugu horeeyo gudoomiye Haaji Muuse Dalab sidoo kale gudiga membership ka keenay gala jooga Aadan Haaji Jaamac aad baan asagana ugu mahadcelinayaa mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa ardayda qiimaha badan ee ka soo qayb gashay meetkeena iyo kulankeena isbarashada ah ee caawa oo jimca aad baan maasantii dalhaanti maadlayahay magacaygu waxa weeyaan waa ka dhareer wada dhareersantiina waa Maxamed Cabdi Cali ka soo baxay dugsiga sare ee Salwa Sabah Boarding School ee degmada Sheikh kaga soo biiray iskuulka magaalada Caynaba ee gobolka Saraar aad baan isku mahadcelinayaa ardaydaan soo wada qaadanay waqtiga iyo waxa weeyaan time-ka quruxda badan leh ardayda kale ee caawa halkan wada joogana aad baan idinku mahadcelinayaa marka labaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa gudoomiyaha Daniyo Duco Muuse ilaahay barakeeyo iyo marka saddexaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa gudiga dhamaan gaar ahaan Aadan Jaamac oo inaan isbarano xalfada kan ugu qabtay aan ogaano halkan heerkan uu ka taaganahay waxbarasho oo nagula baahan yahay inaan ardaydeeni aan kaga soo baxnay iskuulka aan ku celin karno haataba hadday cilmigii inaan ka caawinay noqoto inaynu everything kan qaban karnaa aanu qabanno magacaygu waa Saad Maxamed Maxamuud waxaan ka soo baxay iskuulka Dabal Weyne iskuulka Dabal Weyne markii hore aan iman waxaan kaga soo biiray gobolka Sanaa gaar ahaan Ciirgabo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gudiga ee kulayeen munaasabadda maanta waxaan isugu imoon inaan isbarato oo ardaydii dani duc soo saartay ee marihii tacabkii soo saartay inay maanta isbartaan oo isdhex galaan oo ayagu noqdaan kooda ka sii dhow erti waxaan aad ugu mahadnaqayaa gudidii ee maxay toortay daniyo duco ee maxay toortay from the referee ka bilaabay to the bright future soo saaray mustaqbalkii ifay ka bilaabay gudida ugu horeeyo Haaji Muuse Xirsi Abakar Muuse Dalab ugu horeeyo ayaan u mahadnaqayaa runtii waxa ka bilaabeen meel ay adag tahay inay wax ka bilaamaan waxa ka bilaameen meel cid weyn oo maxay toortay maanta dhaqaale adduunyo maskaxaysa ay ku adkeeyeen inay bilaabaan waxay suurta geliyeen waay maxay toortay in dhiseen laba iskuul oo maxay toortay ay ognahay in idu ku dacid ka shaqeynmayso sida ay maxay toortay ay aad ku soo galnay labada iskuul oo maxay toortay markii dambe ay ka dhigeen
intay ku dhiseen from the local ay ku dhiseen to the national ay ka dhigan hanti qaran waxa runtii dad local oo isku tagay oo seenaas kala odayaal deegaana waxay ka dhigan iskuulkiinta inay dhisaan ay qalabkiisu u dhameystiraan wax walba iskuulku u baahan yahay keenan markii dambe ay ka dhigan iskuul qaran ku leeyahay oo Soomaaliland intifaacsato oo hoggaamiyasha barri maxay toortay Soomaaliland ay yelan sa ka soo baxaan ya aadan haaji jaamac abdullahi oo kamid ku diyay gudida dan iyo duco aan waxaan ugu mahadnaqaya oo aan inoo ugu mahadnaqayna may dhicin xafladan oo kale in horal ugu qabtay arday ka soo baxday labada iskuul aan aadan inuu ku biiriday oo hawsha taaba geliyay walibana uu sii garab taagan yahay oo meel garab taagan yahay inuu sii shaqeeyo oo isku xirka ardayda aan qayb weyn ka qaato aan in yar aadan soo noqdo kamid ah ardayda ka soo baxday iskuulka Salo Subax Secondary School ee ku yaalla degmada Sheikh boarding ka aan tufaadii labaad baan kamid ahaa marka aan gobolka waa gobolka Saaxil baan ahay aan marka aadan waxaan ugu mahadcelinaynaa xafladan aan qurux badan leeyahay noo qabtay aan marka inta ku soo dhaafo aan waxaan ku xigsinayaa gudida dan iyo duco oo ugu horeeyay gudoomiyahooda Muuse Xirsi Abuqor Muuse Dalab aan oo in waqti badan iyo juhdi fara badan iyo dadaal fara badan geliyay inuu labada iskuul ee Salwa Sabax Secondary School iyo Dabelweyne Secondary School uu ka soo saaro arday mid dhal ah oo in anfaca gobolka iskuulada iyo wadankaba sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa xubnaha dhamaan ka socdayeen dan iyo duco waxaan aynaa ugu madayahay gudoomiye Muuse sidoo kale waxaan mahadcelinayaa xubinta maanta inaga la joogta Aadan Haaji Jaamac oo runtii xafladan qiimaha badan ee quruxdan leh ee isbarashada ah inagu soo sharfay runtii anigu haddaan taariikhdayda ka warramo kulli magacaygu waa Mustafa Cali Xuseen meesha ka soo baxayna waa iskuulkaas Dabelweyne Secondary School gobolkaan markii hore kaga soo biirayna wuxuu ahaa gobolka Saaxil gaar ahaan magaalada Xeebeedka Berbera ayaan kaga soo biiray haddana timirihii wii soo geliyay iskuulkaasi ayaan halkan ku wimi waxbarashadeedana aan kaga wadaa runtii wixii aan ka soo bartayna wixii ahaayeen de qof walba xamaanta wajigiisa ka dhalaalaya waayo qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn ma aha qof laba qof oo siman si kastood u madowday iyo si kastood u caastayba haddii bilaashadaad bilaa aqoontaad jahil kugu sugan yahay barmado iyo shaambad madow baa ku saaran de waqtiga aan eerka ka soo baxnay oo is garanayo meel aan u jahaysnayn ma jirin waxaanu helay nasiibkii Ilaahay noo siiyay de kuwa baajki koobaad ah iyo kuwa baajki labaad ahaba meel diyaarsan rag diyaariyay aynaan aqoon meel alaaliyo meel laga keenay wax lagu diyaariyay ayuu aad yar soo fadhiisana oo leen guur waxbarashadii waa tan macallimiintu waa kan chiefku waa kan dinil arbeeka ku jiro madaxweyne soo casumay uun banahayn runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa mar koobaad mar labaad waxaan mahadnaqayaa dumiyaha Muuse Dalab oo fikirkiisa lahaa iskuulada aas-aaskooda oo ma garanaysaa in lagaalka laga dheehanayo dadaalku bixiyay maantana midhihiisi halkan fadhiya taasna wax Ilaahay loogu mahadnaqo anu markii goor isan iskuulka fowan aan galayay inin astaysan baan ahaa markii aan 4 sano aan iskuulka soo baxay waliba Salwaad Sabax Secondary School ka tirsan kulan saaxiib gaar ah oo sheekh aan waan farxay ba cilmigiiba bii cilmigu ku waftiimaya markaas intaas sano wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka laba marka saddexaadna waxa mahadnaqaya Aadan Haaji oo asna halkan maanta nila jooga oo sida quruxda badan ee isku yeelay ardayda taasna wax idina lagu mahadnaqo weey Ahmed Nur Ciise telefishanka bulsho Hargeysa hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub
abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.